Guud ahaan waxaa si weyn maanta looga ciiday dunida Islaamka waxaa wadamada sida weyn looga ciiday ka mid ah dalka Turkiga iyadoo dalkan Turkiga uu ka jiro lockdown dawladda Turkigu waxa ay dadka ay fartay in ay ku ciidaan ay salaada ciida ay ku ogaan masaajidada dad aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay sidii munaasabadaas ciida ay u weyneyn lahaayeen taas oo beddelkeeda ay noqonayso in dalka Turkigu uu ahaa xilliyadii hore mid shacabka waddankan iyo guud ahaan dadka Islaamka ee dalkani ku nool ay isugu iman jireen goobo loo asteeyay amaba loo diyaariyey in munaasabadda ciida ciidaha lagu xuso taas ayaa labadii sano ee u dambeysay waxay sabab noqotay in xanuunka coronavirus uu sabab u noqdo in dawladdu ay ogolaan weydo in la isugu yimaado goobihii loo cayimay amaba sida weyn loogu xusu jiray salaada ciida. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga, magaaladooda caasimadda Ankara. Dalkan oo ahaa dal aad u weynaya ciidaha ayaa maxay raaday maadaama uu corona jiro hadda masaajidadii gadaal loo furay ciida darteed inkastoo lagu xadiday dadka xaafadaha ay degan yihiin masaajidadu dhowna ku tugaan aad baa u faraxsanahay maadaama aanan horaan sanadii ku horeysay aan nala ogolaanin oo corona darteed naga xirnaayeen alxamdulillaah maanta waxa ku soo tukanay ciidan ciideeda Ilaahay aan naga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqo ku gaara ciid mubaarak ayaan lahayn dhammaan muslimiinta meel kasoo aad joogtiin gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan lahay ciid mubaarak ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo gaar ahaan dadka muslimiinta oo Turkiga ku nool waxaan lahay ciid mubaarak Soomaalida ciidan Ilaahay masaajidii waa naloo furay waa ku soo tukanay alxamdulillaah ciidii hore way nooga yar duwan tahay marka waxaan lahay ciid mubaarak Soomaalida dhan waa idin wada salaama meel kasta oo caalamka aad ka wada joogtaan ciid mubaarak ayaan idin wada leenahay inta aan ku nool haddaan ku noolnahay magaalada Ankara ama waddanka Turkiga marka dhammaan waa idin wada salaamayaal walaalayaal Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan insha Allah waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kubi samay cibaada aan ku soono aan ku cibaadeysano Ilaahay noo kas insha Allah dhammaan meel kastoo waddankeenana Ilaahay ha toosiyo maanta aad baa loo ciiday magaalada Turkiga gaar ahaan Ankara magaalada kulli aad baa loo wada ciiday Soomaalida iyo Turkiga maasha Allah marka aad baan ugu faraxsanahay marka ummad Soomaalida waxaan leenahay ciidan ciibdeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nuu gaarsiiyo assalaamu calaykum marka dhammaan ummad Soomaalida oo salaama maanta Ankara aad baa loo iiday ciid wanaagsan kulli caam wa antum bil khayr waxaan leeyahay ciidan ciid kale Ilaahay gaarsiiyo ciid mubaarak oo kulli sanaanta tayyibin Soomaalida maasha Allah meel kasta oo joogaan Ankara iyo meel kasta masaajidka ku dukan alxamdulillaah aad aad waxa uu mahadsiinaynaa dawladda oo Turkiga oo naqalaysay masaajidka ku dukuno alxamdulillaah Sakriye Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Saab Ankara